وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. waxaan taasi tiiraan yalahay muruga u fadhinaa maanta buugaan saxiixayno gudoomiyaheenii hore Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa walaalkeen waalidkeen qof qaranka u soo shaqeeyay oo ummadda Soomaaliyeed macno weyn ugu fadhiyay oo qaamuus ahaa taariikhdiisa hal mar iyo laba iyo saddex lama sheegi karo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taabatay geeridan xanuunka badan leh annaga si gaar ah aan saaxiibo u ahayn waxuu noo ahay qof role model ah ku daysasho leh ummadda Soomaaliyeedna u ahaa qaamuus oo macno weyn ugu fadhiyay waxaa naga baxay qaranka Soomaaliyeed waxaa ka baxay qof weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa la dareemay geeridiisa بعديس إلهي نما فدنايو أولادي سنة إلهي كديو كبرى كيسان الله كسو سارو أضي آبهوت عمل نوع عيسى دات أخوان تله وكجراني ومدى الصومالية تقف دات أي كده يسدان أو واحتر له إلهي كديو ومدى الصومالية أسوأ كلا الله أسو سارو كلها قيمة وين حقيقة جواري أنا وسيجوني وحنا هادتك قدودي سقضيدا bahda sharciga iyo wuxuu ahaa ninka ugu sareeyo faham ahaan waxaan la dhihi karaa wuxuu ahaa shakhsiga Soomaaliya kaliya oo macneyn kara haday ahaan la qaanuunka wadciga ah iyo haday ahaan la shuruucda kala gedisanba Professor Jawaari magaciisa kaliya iyo muuqaalkiisa kaliya ayaa naga tagay laakiin waxaan ugu sii dhaxnoolaan doonaa xasuustiisa waxa kale oo Jawaari uu ka tagay dhaxal weyn oo ummadan Soomaaliyeed ay ku xusi doontay inta ay adduunyadan sii jirta ama ummadda Soomaaliyeed ay sii jirta inna ilayhi raaji'un inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un mayba geeka hooy taasidii odayga qaamuska hay odayga Soomaaliyeed odayga digalay marfla Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari وجيك تأسيس كيك سد عادته ما يبقى لها صبر إيمان على موضوعي جودهان مد الصوماليات ميركستور رقد كارهان قوسكي يقرأ يسكدم ذي إلهي مهارسة سونا ما إلنا جنة الفردوس إلهي جي قبل شيء نواسع الله كويلا لله وإنا إليه راجعون إن الله وإنا إليه راجعون إن ولي أنتم كتعسية إن جريدك كويتي مرحوم بروفيسور محمد شيخ عثمان جواري أهلكي يسكت دمدي يو أمة الصومالية جودهان جارهان هيركون فرق البيت حقيقة إن ميل الرأي تير على سقو بهي صومالي من الرأي ولي هاي أضي توسية تلمامة تصاية دالكن والبدن هنقبدي حقيقة ميل الرأي إن مدمد إلهيو إن لن لجي لي هو باقي هذا ونبي محمد الروجة فدي لن فيل هو بالروجة ونبي محمد الروجة فدي ولا ينبي محمد وحقدم بويو وهرا وبني آدم بأن نفبله مثلا نوله هون نفبله دم دايان إنا لله وإنا إليه راجعون الكم حنو شوقنا مانتا تعسدي بروفيسور قدومية محمد شيخ عثمان جواري أو ومد الصوماليات أكو حسوسون دونان عقبت كيسي قدومية جواري وحوها لبدا كون 12 baan isla bilownay baarlamaanka soo wada galay isla 12 labada 2012 gudoomiyihii wuxuu noqday golaha shacabka baarlamaanka sagaalaad kii tobnaad buu gudoomiye nooga ahaa ilaa 16 markii la dawladda Isbaanida ilaa 16 Jawaari qalbiyadayada ku nooliyay sidoo xildhibaankii igu horeeyay uu yiri annagana si gaar ah geeridiisu noo taabanaysa waxaan ahayn markaan soo galnay baarlamaanka dad Soomaaliyeed oo meelo badan baan ka soo shaqeeyay laakiin siyaasiyad ma ahayn maskax shilka iyo siyaasiyiinta iyo codkarnimada maanta aan haysano waxaan maxaadane nagaliyay oo jundi nagu bixiyay oo baarlamaanka shuruucda aan ka shaqeynayno mar walba nooga taariikheeyo oo noo sheegay oo muddo la wada ogaa inuu iskuul booliisiya nageeyay anagoon golaha baarlamaanka fadhiisanin oo shiraraan qabanin ayuu wuxuu noo sameeyay sibinaaro 10 isaga bixinayo na siinayay
وإنا إليه راجعون الله نحرست جناح كورابيو قدوميه هراء قلاها شعبك محمد بروفيسور محمد شيخ عثمان جواري وأمانتا أجوغو صحيح أبوغا التعسيد يقولي ستالا قدوميه وحوقها سيدا dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaalida u sheegtay in kamid ah qaamuuskii Soomaalida ay lahaayeen hadda isagoo xil aanan hayn Soomaalida iyo dadka madaxda waxay ugu faa'iideysan jireen gurigiisa inay imaadaan ee wax daraasad ka weydiiyaan dastuurka iyo dawlad dhiska Soomaaliya anaga aqalka sare ahaan marmarka qaarkood marka u baahan inaan wax ka faa'iideysano